madaarka hargeysa ee cigaal international ayay maanta laba diyaaradood ku degi kari waayeen, iyada oo si weyn laysu weydiinayo sababta ay diyaaraduhu u fadhiisan waayeen magaalada hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Wararka qaar ayaa sheegaya inay diyaaraduhu u degi waayeen cimilada magaalada hargeysa oo roobanayd, halka ay warar kalena sheegayaan in diyaaradaha laftoodu cilladaysnaayeen oo sidaa darteed u degi waayeen. Haddaba maxay tahay cilladda madaarka hargeysa ee cigaal international maanta ka dhacday? Warbixinteenna ayaynu ku soo koobaynaa. Garoonka ay diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada hargeysa ayaan wax horumarina lagu samayn, oo waxa uu weli taagan yahay halkii ay kaga tagtay xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Shiilaanyo. 10 milyan ayay xilligaasi ku bixisay dowladda Kuweyt sidii madaar caalamiya ay u heli lahayd magaalada hargeysa, maadaama oo ay caasimada Soomaaliland tahay loona baahan yahay diyaaradaha nooc waliba inay soo fariistaan. Hase yeeshee, dhaqaalahan ayaa gacanta u galay maamulkii markaasi jiray ee duulista iyo hawada oo uu hogaaminayay Maxamuud Xaashi Cabdi, balse dhaqaalahaasi 10 milyan dhammaa ayaan lagu wada dhisin madaarkii loogu talagalay oo ay ku sameeyeen maamulkii markaasi gacanta ku hayay madaarka magaalada hargeysa ee caasimada Soomaaliland. Haddii tusaale noolaynu ku lifaaqno falaqaynteenna, madaarka magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu dhisay 4 milyan oo keliya, waxaana soo fadhiista diyaaradaha ugu waaweyn ee ay leedahay Itoobiya. Cigaal International Airport ayaa waxaa fadhiista diyaaradaha yaryaru, balse kuma degi karaan diyaaradaha waaweyn ee caalamka u kala goosha. Xilligaasi wixii ka dambeysay ayaan dhaqdhaqaaq iyo dhisme dambe lagu sameyn, dakhliga ka soo baxana lama oga meesha uu maro. Haba yaraado runweygiisu ee habeenkii kuma degi karaan diyaaraduhu iyo waqtiga mugdiga. Tanina fulinteedu uma baahna in cidi ka caawinto Soomaaliland, sababta oo ah garoonka ayaa ah kaabe dhaqaale oo soo saara cashuur ku filan dayactirkiisa oo ku dhacda qasnada hay'adda duulista iyo hawada ee Soomaaliland, iyadoo ay sababtay tani inay degi kari waayaan falay Dubey iyo diyaarad waddanka Jabuuti laga leeyahay oo saaka doonayay inay soo fariistaan madaarka diyaaradaha ah ee magaalada Hargeysa, iyagoo arki waayay runweygii ay ku soo hooban lahaayeen maadaama oo aanu lahayn agabkii u suurta gelinayay inay diyaaraduhu arkaan runweyga. Garoonkan ayaa waxa uu ku yaalaa magaalo weyn oo caasimada, waxaana ay ahayd haatan inay fariisan karaan diyaaradaha waaweyn ee Airbusta loo yaqaano. Haddii dhinac kale aynu ka eegno falaqaynteenna, magaalada Addis Ababa oo ah tan ugu cimilada adag magaalooyinka Afrika oo xilli kasta uu roobku ka da'ayo ayay 24 saacadood diyaaraduhu degayaan, tanina waxay muujinaysaa dhinaca Soomaaliland inuu khaladku ka jiro oo aanu garoonkani ahayn mid u diyaarsan farsamada casriga ah iyo diyaaradaha ku degaya waqtiga mugdiga.